sad muqaalka kan aad uga jeedaan wiilkan waa wiil dhalinyaro ah waxaanu dareemaynaa inuu mar mar xafraha gelinayo in indhuhu casaadeen guduuteen ciil u dareemayo laakiin adduun kasta hadii lagu siiyo oo bilaa xurriyad aad noqoto oo aan maanta meesha aad doonaysaa aanu kobiya ka soo dirsan kareyn waxaanu ku gaara oo dadka qaar ay dareemayaan oo soo bar qabanayo sida isagoo raali gelin siinaya oo ci ama ogaade sida halkan aad uga jeedaan anytime obana nairobi I will come سلام الله عليكم أهد بايدي سلام يا بلشيدة كلاقة بري سوى دقوا هذا مغال كالكان أهد وقت شيدان وحن كدو استاق دونا لابا قضب لابا قضب أن كدو استاق دونا مدو حويييي إنان كدو استاقنا إساق يلي عاتي وويل كالكا وقت شيدان واتشابرا يلي عاتي لايف كا جيم كا أي سوى دكستين وداهر عالي سوى oo la qabiila leecato oo tashuus iyo xaasidnimo munaafiqnimo uu ku wado iyo sidoo kale ta jabra oo qabiiladii uu la haybka ahaa qaar ka mid ah jambiga ay u fureen hadaba intaas waa salaale halka ay noo dhig sad muqaalka kan aad uga jeedaan wiilkan waa wiil dhalinyaro ah waxaanu dareemaynaa inuu mar mar xafraha gelinayo in indhuhu casaadeen guduuteen ciil u dareemayo waana dareemi karaysa marka noloshaadu meel yar ku soo koobnaato ama qol ku soo koobnaato inaad caburin ciliiri jawi dhalinyaro asxaab aad u baahan tahay waa wiil aan maanta xamirtay karin hargeysa ima karin jigjiga iyo sidoo kale aan ka degi karin maanta nairobi aan ka degi karin sababa samxayeen sababu waxay yihiin dad baa ka aqli badiyey oo ku yidhi annaga ku garab taagan annaga ku garab joogna ciidad u baahan tahay male jifadaada yar heerkaaga fool cid kasta cay annaga giftiya kuu direyna annaga saa ku dhahayna laakiin adduun kasta haddii lagu siiyo ood bilaa xorriyad aad noqoto oo aad maanta meesha aad doonaysa aanu kobiya ka soo dirsan karayn waxaanu kuu gaara oo dadka qaar ay dareemaya waxaanan dareemayaa in dad badan ay iska cafin doonaan oo ay runtii markay muuqaaladaydan ama muuqaalkan ay dhamaystaan ay arkaan hadaba waxaanu dareemaynaa wiilkani inuu step step u bixinayo raali gelin step stepna caano qabta dabadooda loo qabtay uu soo bar qabanayo sida isagoo raali gelin siinaya oo ci ama ogaade sida halkan aad uga jeedaan anytime obana nairobi I will come la dareera tiin ragna ku isdilo oo waan ku isdaayo hadaa dhashin wiilkan hadaa dhashin wiilkiina ahay la dareera si toos ah alugaadeniya wala neeriya waa hagaag hadaba taasi waa raali gelin uu siinayo ogaadeen uu leeyahay waxaan dareemayaa Nairobi imaado haddii dishaan iyo deesaan ba wiilkiin dibaanahay iska kay caafiya macnaha idaaya taasi macnaheeda tahay waan digu gafay waan aan idaayay hadal xun bay digu yiri kaligoodna ma ahay qabiilo fara badan oo uu caayay ba jirtaa waxaan waxa markii aad aan diira xasuusinaya life-kii uu soo galay Omar Barbar kaas oo uu ku sheegay Omar Barbar in wiilkan laga aqli badiyay oo dad gaar ah ku guurayaan xaalada siyaasadeed ama xaalada ama arimo qabiil markay yimaadaan dad baa jira qabyaaladu biya dhigatay oo lacag ku bixiya oo ku waranaya wariyaha annaga qabiilkaaga raac way soo martay way dhacday laakiin waxa ay ku oranayaan wax weeye qabiilkaaga difaac heerkaaga difaac heerkaaga fool annaga ku garab taagan laakiin xilimay ku garab taagayeen marxaladda ama arintaas intay jirtay ku garab taagayeen wixii intaa ka dambeeya dadkii ku soo garaacayay ay ku soo raadsanayay ay wax ku siinayay ay wax ku dirayay telefoonka qaban maayo sababtoo ah xaaladdaas waa xaalad dhamaanaysa waana dhamaadeen xaalado badan oo dad badan lagu bushkireeyay hadaba qofka hadii laga aqlibadiyo waa iska gala waanu qaataa hadhowna cii waa ku bariyay buu noqdaa hadaba wiilkan wuxuu taagan yahay iyo cafiya ogaadeenow waanan idin imanaya waxaanan u baahnay imaado Nairobi waa hagaag hadaba waxaanu dareemaynaa life-kii uu la soo dhajistay liicato in ay jambiga u furayaan ama qabiil ka mid ah qabiiladiisa oo iliin anaga naguma ma jiro sida halka uga jeedaan anagu jabra game loo soo dhajistay ma soo dhajin hadda waxaad ka hadlaysaa hawiye leader baan u ahay iyo magaceed iyo anagu jabra game kisa saga soo dhajistay istiqyaad kisa soo wiil ma jirteen la weeyay magaca ma jirteen mar ku fadhiya een leader baan u soo dhajin madaxweynaan u soo dhajin boqor baan u soo dhajin magaciis baan u soo dhajin waa wiil ma jirteena game buu soo dhajistay een waxa tiri waa nin soysoyda dheelayo waa nin bab waa yahay talka talka intaa ku toojinayna waxa halkan in jambiga loo furay ma kaliyiiba waxa jira dad xaasidiin ah oo aad moodo arsaaqad Ilaahay ku qoray oo Ilaahay ku qoray afkaaga inay gasho inay soo saaraan doonaya sida daahir calasow oo isaguna kabaha u gashaday oo macnaha agta u saaray liicato isagoo macnaha xaasidnimo iyo munaafiqnimo iyo dabagal aan caadi ahayn dabada ugu haya sida halkan aad uga jeedaan bal muqaalka ila dhigaysta liicato qabiil looguma hadlo qabiil nin ciyaalka soo soo iska dheela weey waa nin ciyaalka xaafadda ah qabiil looma matalo haddaa qirabtaan inaan geeb midan la ciyaarno daarodow qolka baro xafna geeya annaga
مشرحة وضمن أمقف كجيب كنوم التلاية أنا هلك عكسها عناية حدي لقى بضيع أنا لقى بضيع حدي لقى بضيع ده قدر تني جاية قلك برا عارفه حدي قفك أنا جعان وأنا عن صوتش يا جو أنا لقى بضيسان أنا لقى بضيع حدي لقى بضيع هلك أنا واحد كدري مثلاً ليه عطنا عقد عقد الله وهايو هذا ويل كني كقريب هانو طالما قريب تذاك قاطه واحد شعلي سان لا قبيل كستا هير كستا ويل كاير تبرل ليه عاي هذا حتى يسلق مي هاي سكداي سكع فيها وايو اتشين كوين بحصارن قف كمر كمر شخصي دي صدق هو عاي يو يو مر كقف كان باهي دي سا أما دلير نمدي سا لقى فاهي دي سنة يو معناها ودريمي سا ويل كان هروح أو جهد لي والله في كيس أو جهد لي أو مع بربر أو يلو ويل كاس ولقو جوريا قبيلو عاي ضبو عاي صومالي متاجنا وفيعنا لكن عيد دادة جسي هو سولة دكتي ضبا كأغلب بديي ما انتنا عدل أيوم سوريين هذا بقى مدى سويدي تمضان با واحا عايت هاي وما حي لايف كاي سوود اللي جستيني ساقا يلي عاتو محوسة كتر تشوميا تاسلين وميد كلو سويدين مضان ساكن وقا تشيدان أنا كاية دقاء إلا هادو قصة عطا وحان إقبر يسا أو إلا ده جبرو جبرو أنا إيمو جبرو انت دومر كاسوب بحال أنا إيمو war ilaahay ana boqol iga dhigay war ilaahay anana wuxuu ii abuuro ma taqaana ina dumarka dumarkii raga xariirka ka dhaxeeyo ilaahay waa ogow quraankiisana uu ku sheegay daba ma waso hagaag horta muqaalka cayay ayaa ku jirta intaasina kaga hadhayna isaga een waxa la isku caaya ama la isku maagay wax way geem been wada ciyaarayna laf been wada dhajisanayna xoolihu ma dal isku haysta qofba jeebkiisa lagu dagaalamaya ee dhaahay baa toka saatay ana wax la isinaa adiga xoolagu ma siinayo waa dad aan iyaga dhabka ahayn dagaalka iyo xumaanta ka dhaxeysa waxa loo socday waa jeebkiinu waxa weeye whatsapp ka la iska balansanayaa aniga waxaan sameynaa walaahi labadeena baar soo gal walaahi labadeena midun ba dhargii weeye waa la wada galaya mid walba wuxuu helo meeg caadi ah iyo cay caadi ah la isku qaadanaya dadku waxay moodayaan dad kala dhintay way kax kala taagantay kaba kaalayba anaga iyo wiilka life iska caayayna oo life iska aflagaadeenina oo hooyada waxa ku sameeyo hooyada waxa ku sameeyay isla taagan waay dad is caayaya wax loogu diri kara yudfaaya qofkan hooyadu buu caayay kan hooyadu buu caayay waa laamid ama wiilka iska cili haddii dagaalkaan dhabtahay oo hooyada qofka caayida kala bixmaysaan ama de u samiro hadaan waxba ka qaban kareen iskaga had oo qof xun oo aanad waxna ka qaban kareen gaari kareen isku meel aanad joogin inaad la tirsataan aanay qurux badneyn oo qof meel kugu calaamadsan maalintay noqoto baa la xisaabtantide laakiin waxay isweydiin mudan ma fahmaysaan idinku miya in waxan loo socday wixii nitaay hadaba si kastaa taba dad baadana wax ku siiya ha ku siiyana dhalinyaradaas badankoodu amal badan iyo shaqo badan ma sameeyaan laakiin midhay isweydiin tamadan baa waxa tahay waay u daahir calaaso isaga qof weyn ah isaga kaliyiin wuxuu helo isagu kaliyiin life joogo isaga ilaa la soo maraan cid waxba u heli kirin oo aamisay dadkan uga dhaadhicinaya waxaan ogeyn life-ku soo dhajistay kariyaqaan inuu kabaha u gashaday daahir calaaso kabta ugu beegay ama cagta cagta u saaray taas oo macnaheedu xitaa ku sheegay kariyaqaan ilaa isaga soo maro inaanu kariyaqaan badin karin maanta wuxuu taagan yahay ilaa uu liicaataniga soo maro ma badin karo sidoo kale waxa uu taagan yahay bal liicaato anaga qabiin ahaan ma badifaaco qabiin ahaan uu naga mid yahay laakiin nuguma matala media waa wiil dhalinyaro oo nadiif ah oo caadi ah anaga macnaa wixii uskag ah ee qabyaalad xun sameeya ayana matala ay kooda daahir calaaso hada taad muufantii inaan halkaas la faana qurux badan wiilkaasna runtii aad baan uga naxay muqaalisa barnaamijada haystay ee kulli dad badani waxay soo qorayaan hal iska cafiyo waayo weynu dareemi karnaa maanta inaanu tagi karin muqdisho waxaan ognahay muqdisho dhalinyaradii ayse wada qabsadeen ama uu madaxa isku geliyeen la wada xidhay hadduu xamar joogi lahaa waa la xidhi lahaa sida awooday hadduu tago waxa suuragala in la xidhaba iskaba daaba dadka ay islaynayaan ama dadka u hanjabayaba marka laga tago sidoo kaleeto deegaamo badan iyo qabiilo badan oo wacayi baa jira oo aanu iyaga laftigoodina u tagi karayni taas macnaheedana uma qurux badna madawiil dhalinyaro wiye waxaan oran lahaa si isteeb isteeb caano qabti dabadood baa la qabtaa dhalinyarada dhalinyara tahay dadka dhalinyarada inuu ku fahmayaan dadka waaweyn oo ku dul qaadanayaan raaligelin ku bixi dadka ku raaligeli ummadaadana dhinac ka raac aad baa maasadii muqaalka noo la galay noo sheer garaya intii muqaal ku xukun danaa xidigeed iyo sidaayo amaana Allah.